lacagta maanta la shubayna dawlad tii xubuu weynay midalka halkiisa saasan qabaan. qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda somaliland oo warfidyaanka kula hadlay magaalada hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey urur siyaasadeedka kaa oo shubay lacagtii looga baahnaa diiwaangelinta ururada siyaasadda somaliland, waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha ururkaasi uu ka macaashay xilal kala duwan oo uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee somaliland. waxaana ay xuseen in wakhti xaadirkan aanay suurtagal ahayn in la shubo lacagta diiwaangelinta ururada iyadoo aan laga heshiinin. weli waxaa taagan khilaafkii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeyey meel la muusal dhigan sidaas oo ay tahay ayaa haddana si hubaal la'aana ayuu dalku ku socdaa. marka siyaasaddii somaliland waxaad moodaa inay wadaan dabeylihii maansuun koonfur galbeed iyo maansuun waqooyi galbeed xilligii doomaha aanay mashiinada lahayn dabeysha lagu kaxayn jiray. markaa siyaasaddeennu waa taa badweynta heehaabaysa meel ay ku dambeynayso mustaqbalkii natiijadu ay noqon doontana cid allaaliya cid saadaalin karta ama sheegi karta ma jirto. waxaa kaloo jirta inaan la qaban karin lana geli karin doorasho aan meel la dhigin oo aan lagu heshiin noocay doonto ha noqotee. sidaas oo tahay in maanta si indhala'aana jiho qaldan loo qaado anugu waxaan u malaynayaa inay tahay taasi mid aan hadhow tulay la sharixi karay. si kastood ka eegto iyo dhinac kastoo laga istaagaba dalku wuxuu sacrifice gareynaya isku bixinaya in nidaamka doorasho mid madowga laga saaro laga heshiiyo khilaafaadka mid lasoo afjaro meel lagu tiiriyo. inta lacagta la carareysa eele waxaanu qasbaynaa in si qasaba urunimada lagu suurageliyo. waxaan leynaa waa kuwii dalka hore u horseeday halku meen taagayinu yaallo inay shuruucdiisu qabyo noqdaan in madaaradiisu qabyo noqdaan in dhaamanki iyo mashaariicii dalka laga sameeyeyna ay noqdaan kuwa dawax iyo biyuhu aase ay buuxiyeen. lacagta maanta la shubayna dawlatii xubuu weynay midalka halkiisa saasaan qaba anigu isku egeyaka maanta shubay ka soo socdaba adugu arki doontaa ee waxaan kuleeyay waa ragda'a sistemkan in badan hogaaminayey dowladnimadana ka noolaaday anigu maanta ina siyaasad dalka hogaamiyaan u taaganahay. qodobka sagaalaad ee dastuurka jamhuuriyadda somaliland baana xaq ii siiyey. waxaa lagu xidhay dabar odhanaya siyaasaddii waa discrimination weeye loonee lacag weeyaan lacagtiina waa lacag badan. ninka maanta 18 kun oo dollar laalaadka ku shubay britanku kala soo baxaya siyaasaddu sideedaba dunida maaha lacag. waa shuruud loogu talagalay dadka in lagu kala midab sooco qaarna ay awood u helaan inay dalka ku maamulaan qaarna ay maxay tahay banaanka ka joogaan. sidaasi oo ay tahay tallaabooyinka maanta jira ee xildhibaanadii baarlamaanka la doortay inaan lacago 1000 kun baa qof walba lagu xidhay baarlamaankii hore ajidiyey qalad bay ahayd. ururada diiwaangelintoona 18 kun oo dollar baa lagu xidhay iyana waa qalad. waxaanu doonaynaa baarlamaanka maanta fadhiya inuu arrintaa ka gilgisho oo shuruuddaasi oo mid xaaraana inuu laalo oo siyaasadda dalku noqoto mid loosmiyey dalka ingiriiska oo adalalka dunida ugu waaweyn. marka urur la diiwaangelinayo 200 kun oo lacag u dhigta meelahaas ayaa kuba xidhan. markaa sabab loo yidhaahdo inta shuba ma jirto way dhacday meel laga soo qabanaya ma jirto maanta way taagantahay. annagu waxaanu samaynaynaa inaanu abuurno nidaam varreysna qodobka 19aad ee xildhibaan 14 baa kaana noo ogol. markaa waxaan doonaynaa dadku sida noogu soo jawaabeen. markaa waxaan doonaynaa inaanu dhisno xusbi ay ummadda wada leedahay danahooda ka turjumaya baahiyaha ummadda ka turjumaya waayo qofkii mashaakilaad ku haysto ayaa mashaakil kana xalkiisa keeni karaya. laakiinse dadkii goray baa guddiin galay diin baa god goray galay iska daba wareeg iyo hebelo isku duur xulay inta badan somaliland ku soomaaliyey ayuubay tani fursad u siinaysaa waana kuwaa salaadii la kalahay lacagta. somaliland kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn mar dhaba. ururada aanu samaynay waxaan u samaynay in lagu gaaro doorasho, doorasho dal nabada oo heshiis lagu yahay oo inta doorashada ka qayb galaysa hadday xukuumad tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday kuwa ururo cusub doonaya tahayba dee wixii heshiis lagu yahay baa ayaa wax dhalaa. waad ogtihiin maanta dalkii wuxuu taagan yahay heer heshiiskii la gaadhi lahaa ee siyaasiga ahaa uu cakiran yahay oo la iskugu duur xulayo mudaharaad baa dhacaya iyo ma qaban kartaan mudaharaad. dastuurkeenna wuu jeeday mudaharaadada wixii la tabanaya in la gudbin karo. annagu curad ahaan ururka curad wuxuu aaminsan yahay doorasho nabada oo heshiis laga yahay inaynu ku gaadhno ururnimada. lacagta lala degdegsan yahay ma qabno inay noqoto dedalkeena lacaga badan baa laga ururiyaa oo aan macno badan samaynayn. covid-19 oo caalamku joojiyey in lagu raaco taskii diyaaradaha ayaa weli 6 bilood kadib somaliland laysku xidhaa airbootka hargeysa covid-19kiima sideetid oo dadka lacag laga ururiya 45 dollar qofkiiba. lacagtaan shubaynaa haddaanay macno samaynayn oo ay tahay keliya lacag ha laga ururiyo ma aha noqonaysa dee in lanaga shubo. ta kale meesha taalle waxa weeye
هدان هشيس جرين رسمية وانو قيب كنهاي وانو غان كرو حيلي غانو دورش كوغلي نو اوركانو سمينينو ده معنى ما سمينو سلعق بالي لدك ديها لور ديها قوليها كو دك دك سنتاسنا ديها قولي ايهو سوشيغيا بان امر ده لعق اي ميلا ديان كلا رادين ايه لعق تو ايش يوماها ويستا تهين دادك لغا سو قروي عيدة سبسكربشان كجليس قف قولا لعق شو بكرا قروي اغا ديبا كرتا لعق شو بكرتا لكن ده لعق تا شو يساويني معنى سميسا marka anagu xanaaminsanahay urur ahaan urur kale oo la qabanay jeen islaam nuuddin leftiisa ay urka galo u sheegay war aanu aragno heshiis aan qayb ka nahay oo aan ogaan karo xilligaana doorasho ku gaareyno ururadaana sameeyneyno maxaa damaanad qaadaya in barita baadana la ilaado diiwaangelinta la sugeeyaa deegaanka dambe la sugeeyaa deegaanka dambe la sugeeyaa shahaado imka la bixiyaa ay noqon doonaan false because qofka dambe barka diiqa la furayo وبا هذا إنه سامي صور محا علينيا اللي شقيا وقرص قديسو مكن ديان خلفرايو إنه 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 إسرائيل قرايو وحياة بدن مهم لا بدل كيا لا هو جامين تدل كنا حي كجتة عرشها وحنو لنا هاي معافد يا معارض به محافظ يا معارض يو أننا جورر دونوا إن اللي سوي ما دبل إن الشيس ليه جارو تلو يشين يبرا إن لو يشيو حبك ما قمنا ديكو يشين يعني يقو تيسور يشين يعني لكن واحد قبنا إلا هلا وقتي لو قال يقرأ ورد أنا صمين إنه دور شديدة حرير كسر وردك تلفيش كسهن هرجيسه.